galab wanaagsan saaxiibayaal meel ka soo joogtaan oo diyaar garooba wararkeena galabnimo waa Khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 8 July sanadka 2021 wararkeena galabnimo qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka ah diyaarad uu la socday la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo loo diiday maanta inuu ka dago magaalada Kismaayo ee diyaaradiisa hawada ka soo kala fireysay haddaba waa maxay sababta Axmed Madoobe u diiday la taliyaasha Farmaajo inay tagaan Kismaayo ugu ku saabsan arintan la taliyaha laga diiday inuu tago magaalada Kismaayo oo qudhiisa hadlay iyo xogo ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa madaxtooyada Soomaaliya hadda kulan degdeg ah oo ka soconayo madaxweyne Farmaajo la taliyaashiisa maanta loo diiday magaalada Kismaayo in madaxtooyada kulan ku leh xogaha ku saabsan kulanka madaxtooyada ka soconayana waa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo saaxiibayaal qayb ka noqon doona gudoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland waxa uu ka hor yimid inuu la kulmo Xasan Cali Kheyre waa uu diiday kadib markii shalay Kheyre uu la kulmo xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal laakiin xubnaha maamul goboleedyada garan xubnaha Puntland ayaa iska diiday la kulanka Kheyre haddaba waa maxay sababta ay u diideen macluumaadyo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Hirshabelle muddo 3 toddobaad uu ku maqnaa magaalada Ankara maanta uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyay haddaba muxuu ka yiri heshiiskii doorashada arinta beledweyne waxyaabo badan uu ka hadlay madaxweynaha Hirshabelle oo idin soo gudbin doonaa waxa kale oo saaxiibayaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka oo nin hubeysan ku toogtay Muqdisho booliiska Muqdisho howlgalla ay sameeyeen kooxo burcad oo horla ay soo qabteen wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dhuusamareeb qodobadaasi kuba kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena subscribe noo dhig balaalkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan ku baahina saaxiibayaal soo dhawaada mar kale diyaaraddu la socday la taliya sare oo kamid ah xubnaha la taliyaasha Farmaajo ayaa loo diiday maanta inay ka degto magaalada Kismaayo sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn u qabsatay saacadihii ugu dambeeyay warbaahinta oo dhan wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayeen maanta loo diiday diyaaraddu la socday la taliya sare arrimaha doorashooyinka u qaabilsan madaxweyne Farmaajo kaas oo doonayay inuu tago magaalada Kismaayo kuna biiro shirarka ra'iisul wasaare Roble uu ka wado magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose Axmed Madoobe ayaa la sheegay in amar uu ku bixiyay in Cabdi Cali Raage inuusan ka soo degi karin garoonka maadaama khilaaf xoog leh uu kala dhaxeeyo Farmaajo waa khilaaf xoog leh uu kala dhaxeeyo Axmed Madoobe maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Aadan Xasan ayaa Kismaayo maamulkaas lagu wargeliyay in diyaaradda wada Raage uusan ka soo degi karin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaana amarkan bixiyay madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay in amar buuxa uu siiyay maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo lagu wargeliyay in diyaaradda soo socota ay ka soo baxday magaalada Muqdisho kuna wajahan Kismaayo uu saariyay la taliyaha Farmaajo dhanka doorashooyinka u qaabilsan inaysan marna ka soo degin gudaha garoonka diyaaradaha waxaana dhacday in diyaaraddu marka ay soo dhawaatay oo ay soo degi rabtay in soo caga dhigato maamulka garoonka ay ku wargeliyeen kadibna diyaaraddu hawada ay ka kala fireyso ee dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho waxa dhacday in diyaaraddu ay markay soo degi rabtay in dib loogu celiyo Xamar Cabdi Cali Raage ayaana saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markii diyaaradiisa laga soo celiyay asagoo aad u careysan ayuu sheegay in tani aan la iska aqbali doonin ayna la xisaabtami doonaan Axmed Madoobe sida uu yiri hore ayuu Cabdi Cali Raage u soo noqday la taliyay siyaasadda Axmed Madoobe intii u dhaxeysay sanadkii 2018 ilaa 2019 inkastoo markii dambe ay khilaaf ku soo kala tageen hadda waxa uu Raage u yahay musharax xildhibaan kursigiisa waxa uu yaalaa magaalada Kismaayo lamana ogase sida uu rabo in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee doorashadooda Kismaayo inay noqoto si uu ugu soo bixi lahaa Raage ayaa ah musharax ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka waxaana raba inuu la tartamo isku kursi yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig oo beel ahaan iska soo jeedaan beesha ogaadeen hase yeeshee Raage ayaa loo diiday maanta inuu tago magaalada Kismaayo amarka diidida ayaana bixiyay madaxweynaha Jubbaland sida inuu xaqiijin ila wareedda lagu kalsoonaan karo dhinaca kalena Raage markii Muqdisho ku soo noqday kadib ayaa la sheegay inuu si toos ah u tagay madaxtooyada halkaas oo kula kulmay madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegay inuu ka carooday tallaabada uu sameeyay maanta Axmed Madoobe oo la taliyay ugu diiday magaalada Kismaayo arintan ayaa ku soo aayay xilli magaalada Kismaayo uu ku sugay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble laakiin waxa la sheegay in arintani Roble isan waxba ka qosin waxna ka bedeli karin go'aankan uu yahay mid u gaar Axmed Madoobe maadaama magaaladaas asaga uu ka arimiyo awood muuqatan uu ku leeyahay shakhsigu doono
ay ka degi karaan garoonka kuwa doonan uu ka celin karo, taasoo keenaysa in ra-iisul wasaaruhu saameyn uusan ku yeelan karin go-aanada waaweyn Axmed Madoobe uu qaadanayo. laakiin hadda idla hadlayna kulan degdeg ayaa ka soconaya madaxtooyada oo la taliyay loo diiday Kismaayo. Cabdi Cali Raagi iyo Farmaajo ayaa kulan leh lamana hubo waxyaabaha sida gaarka kulanka diiraddan ay ku saarayaan. arrimahan ayaa ku soo aadaya in xilli dalka uu aaday doorasho. Axmed Madoobe ayaa dagaal culus kala kulmay Farmaajo 4 sano ee ugu dambeysay. dad badan oo dursa siyaasadda ayaa sheegaya in la joogo waqtigii Axmed Madoobe uu aarsan lahaa. madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe si weyn ayaa loogu soo dhaweeyay maanta magaalada Muqdisho. madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe ayaa dib ugu soo noqday caasimadda kadib 2 toddobaad oo safar ku maqnaa dalkaasi Turkiga. wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay soo dhaweyntiisa madaxweynaha Hirshabelle ayagoo si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa 2 toddobaad la soo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga halkaas oo arrimo kala duwan u qaasa gaar ahaan arrimo family uu la joogo maadaama familkiisa iyo qoyskiisa ay degan dalkaas Turkiga. inta badan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa qoysaska maxaasaskooda iyo caruurtooda ay jiraan wadanka Turkiga kuwaas oo toddobaadyo halkaas ku soo qaata. sidoo kale wuxuu la kulmay jaariyadda reer Hirshabelle. Cali Guudlaabe ayaa la sheegay in safarkiisa xiga uu doonayo inuu ku tago magaalada Beledweyne kaas oo toddobaadka dambe la qorsheynayo asagoo Beledweyne u gaari doona xal u helida mushkiladaha waaweyn halkaas ku geedaaman gaar ahaan xalinta beesha Xawaadle oo weli u muuqanaysa mid diidmo toos ah kala hortimid maamulka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe uu hogaaminayo. Cali Guudlaabe ayaa la soo sheegay inuu wajahayo culays waaweyn maadaama asaga iyo Axmed Madoobe laga diiday in deegaan doorashooyinka hal magaalo lagu soo koobo. sadarteen uu ku qasban yahay inuu tago magaalada Beledweyne lana xaliyo cabashada beesha Xawaadle ay qabaan. sidii shalay wararkiina aan ku baahinay Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin Kheyre ayaa isku dayay maanta inuu la kulmo guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay soo magacaabeen. wuxuuna dalbaday inuu la kulmo guddiga doorashooyinka Puntland, laakiin gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland dhawaan la doortay waa uu iska diiday. waana amar uu ku bixiyay xubnaha kale 11 xubnood ee Puntland ka socda inaysan la kulmi karin Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihii hore. gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee heer maamul goboleed garan Puntland oo lagu magacaabo Guule Saalax Barre ayaa ka hor yimid arrin aan habooneen kaas oo tilmaamay in tallaabo ku qaadi doono xubnaha kale guddiga haddii isku dayaan inay la kulmaan Xasan Cali Kheyre. xubnahan ayaa la soo dalbaday Xasan Cali Kheyre inuu la kulmo. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu wado qorshe uu kula kulmayo guddiyada doorashooyinka heer federaal oo la kulma isagoo raba maanta inuu bilaabo la kulanka guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed waa kuwa abaabulaya qabanaya doorashooyinka ka dhacaya xarumaha dowlad goboleedyada asagoo markii hore qorsheysay inuu la kulmo Puntland kadibna uu la kulmo Jubbaland Koonfur Galbeed sidaas uu qorshu ahaa. laakiin waxa la sheegay xubnaha ka socday Puntland ay diideen la kulanka Xasan Cali Kheyre. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shalay xaruntiisa ololaha doorashada ugu tagay musharax Xasan Cali Kheyre asagoo halkaasi kulan kula yeeshay kula la wadaagay arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha doorashooyinka taasoo su'aalo badan dhalisay kulankii Kheyre iyo Maxamed Xasan Ciro taasoo dadka qaarkood su'aalo waaweyn iska weydiinayeen. ma habboona in guddiga doorashada ay kasoo dhex muuqdaan xarumaha ololaha musharaxiinta maadaama ay dhex yihiin waa maadaama ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland Guule Saalax oo ka jawaabayay codsigii ka yimid Kheyre ee ahaa la kulanka guddiga Puntland. wuxuu intaa raacay inuusan habbooneyn la kulanka duruufo gaar ah oo ay keeni karto. waxaa muhiim ah inaan ogaano inaan anaga nahay guddi doorasho lagu kalsoon yahay ayuu yiri taasoo keenaysa haddii dhinacyada la kulano in loola arkayo kuba hal dhinac ah ayuu sii raaciyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. wuxuuna iska diiday codsigii Xasan Cali Kheyre ee la kulanka asagoo u sheegay in Kheyre aysan la kulmi karin xubnaha Puntland. waxaana gudoomiyaha la sheegay in amar ku bixiyay dhammaanba 11 xubnood ee Puntland ka socda inaysan la kulan la sameyn karin Xasan Cali Kheyre oo u sheegeen in musharaxiintu dhan ay u sameeyeen. ciidamada ammaankan waxaan eegaynaa nin hubeysanaya ku toogteen magaalada Muqdisho. faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan saacadihii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen caasimadda waxaana xalay deegaano kamid ah gaar ahaan isgoyska control Balcad waxaa la sheegay ciidamada ammaanka ay toogteen nin hubeysan oo la sheegay inuu doonayo inuu weeraro ku soo qaado
ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha control. wararka ayaa sheegay in ciidamadan ay toogteen ninkan oo wato qoriga AK-47 kadib markii uu isku dayay inuu rasaas ku furo ciidamada booliiska ee ilaalada ka haya dhismaha wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo dhismaheedu uu socdo. booliiska taliska ciidanka booliiska oo ka hadlay dhacdadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkan la toogto uu ka tirsan Al-Shabaab isla markaana uu doonayay inuu carqaladeeyo amniga wadada oo ay waardiye ka hayeen ciidamada ammaanka. wadada xiriirisa dhismaha Jowhar Muqdisho ayaa bilowday Al-Shabaab waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan dhismaha oo qaraxyo iyo dilalba ay geystaan. ciidanka oo ka feejigan ciidamada dharcad oo feejigan oo halkaas ku sugnaa ayaa suurto gelisay in ninkan ay toogtaan asagoo rabay inuu halkaas toogasho iyo qarxinba uu ka bilaabo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. sidoo kale booliiska Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu dhigi doono waa in gacanta ay ku dhigeen ninkan iyo qoriga watay. sidoo kale ay jiraan dad badan oo la rumaysan yahay in walxaha qarxa wato kuwaas oo doonaya inay bartilmaameedsadaan saraakiisha ilaamaha ammaanka. ciidamada gaarka loo xil saaray ilaalinta dhismaha jidka xiriirisa labada magaalo Muqdisho iyo Jowhar ayaa la soo sheegay in dawladdu aad u kordhisay. laamaha ammaanka ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay xoojiyay howlgallada iyo baaritaano lagu sameynaya sugidda amniga si looga hortago falalka lidii ku ah ammaanka. howlgalladii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in lagu soo qabtay rag hubeysan oo burcad ah kuwaas oo dhac u geysanaya magaalada Muqdisho. ciidamada ammaanka ayaa inta badan waxay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxaana lagu soo qabtaa kooxaha dharcadda ah rag wata mooto bajaaj iyo waliba kuwa wata qoryaha AK-47 iyo ciidamada howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen Muqdisho. sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ayaa ku soo bandhigay raggaasi xarunta dambi baarista CID halkaas oo loo gudbiyay su'aalo lagu weydiinayo. howlgalladan ayaa qayb ka noqonaya dagaalada burcadda hubeysan ee dawladda kula jirto kuwaas oo Muqdisho ka soconaya. tan iyo bishii hore ayay bilowdeen howlgalladan waxaana gacanta lagu soo dhigay kooxo kala duwan oo dhaca mobeelada caasimada ka waday. arrintan ayaana ku saacaysa xilli ay jirto marxalad kala guur ah oo dalku galay gaar ahaan arrinta doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. hagaag saaxiibayaal wararkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa wixii kale kusoo kordha wararkan iyo qodobada kalena saaxiibayaal wararkeena caawa ayaad ku daawo doontaan. nabadgelyo.